madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa lagu soo warramayay in dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland isagoo si weyn u soo dhaweeyay magacaabista golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda waxa dhinaca kale uu ka warbixiyay Cabdiwali Gaas safar maalmo qaatay oo uga maqnaa gobolka wariyaha Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan nooga soo diray Puntland madaxweynaha Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo wafd uu hoggaaminayo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland kadib safar qaatay muddo 10 cisho ah oo ugu maqnaa madaxweynaha wadamada isku taga Imaaraadka Carabta iyo wadanka Ethiopia waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada xubna ka tirsan golaha wasiirada xildhibaano maamulka gobolka Nuwaal iyo kan degmada Garoowe soo dhaweyn kadib madaxweynaha oo warbaahinta qaybeeda kala duwan kula hadlay aqalka madaxtooyada Puntland waxa uu si kooban uga warbixiyay safarkiisii wadamada Ethiopia iyo isku taga Imaaraadka Carabta iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay waxaan rabaa marka dadka reer Puntland aan runta ugu bishaareeyo in uu socdaalkaas u ahaa socdaal mir dhal ah oo wanaagsan wadahadalkayagii aan ku galnay Ethiopia waxaa nooga soo baxay waxa weeye in dhowaan إن شاء الله بيش لصون سعوتا أما قدام بي بيش مي لبرابي دونو اسميه إيربور كما قال هذا قال كعيو إيوه ودادا لامي أحيا ودا حيسا قروا وي إيل إن مشروع عاسي لا مشروع دق دقو بلابان دونان سربي يرسكي ودادا إيمان دونان غالب كي إيربور كنو إيمان دونو بيش لصون سعوتا دير هاي رهد إن وحان كلاهو تقني دالك إشو تقني مرات كعربتا on u tagnay ballaarintii dekedda boosa soo la socotaan kulli dad waxa isku ma keenseegana hawshaasina meel fiican ayay maraysay madaxweynaha Puntland ayaa mahadcelin u jeediyay ciidamada badda Puntland kuwaas oo dhawaanta soo badbaadiyay markab kooxo hubaysan ay ku qafaasheen degmada Caruur ee gobolkaasi bari waxaan rabaa inaan marka ku hadlayo magaca dawladda Puntland iyo magacayga inaan aad uga mahadnaqo meelba ay joogaan ciidamada qalabka sida ee Puntland nooc kasto yihiinba difaaca adag ee dalka ay uga jiraan waan u hambalyeynayaa gaar ahaan waxaan ka hambalyeynayaa shaqadii fiican ay qabteen ee ahayd markabkii laaf duubtay soo deyntiisii qaybta ay ka qaateen noocyada kala duwan ee ciidanka waxaan rabaa si gaar ah inaan xuso halka runtii oo marar badan aan ilownaa inaan u mahadnaqo dowladda isku taga Imaaraadka Carabta sababtoo ah waxa weeye ciidanka BNBF la yiraahdo badda oo Puntland oo ciidan wanaagsan u dhisana ciddada naga caawinto naga taageertahay iyaga weeye madaxweyne Gaas ayaa soo dhaweeyay golaha wasiirada ee cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Khayre golaha xukuumadda aad baan soo dhaweynaynaa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa waxay taageeraha inooga baantay dowladda horaan u sheegayda waa taageeraynaa khayrkeedana insha Allah waa sugeynaa insha Allah ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland ayaa tacsi ka diray geeridii ku timid Allah u naxariistee xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Bootaan oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Puntland waxaan kaloo rabaa halkan inaan fursada ka faa'iideysanaya inaan tacsi u diro baarlamaanka Puntland dhimashadii Allah naxariistay walaalkeen Cabdiqaadir Faarax Bootaan oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray shilkii gaalkacyo ka qabsaday dhowaantan Allah naxariisto Yuusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garoowe